aqoonsiga Soomaalida. Haddeerna xukuumadda iyo Muusa laga baryaya inay ka noqdaan heshiiskii Itoobiya. Sirtii wasiirka Itoobiya ee wasiirka Jabuuti uu sheegayna intaasay ahayd telefoonka xogta iyo orodkaasay ahayd. Arrintaasina waa isku soo dhamaatay. Horow qabso Mustafa. Xisbiga dimuqraadigu haddii uu ku guulaysto talada Itoobiya, yacni ayaa uga baahan wax ka bedelin. Laakiin haddii Donald Trump ku guulaysto, waxay qaadayaan markaba xaarka oo diyaalka iyo baahida ku badinay bay ka mid tahay. Marka yacni fasiraada turjumaada saxda markii la saxo politicianska ee madaxweynaha dhan ee dalka hogaaminay anu shakhsiyan aad ula yaabay waxaa ka mid a yani siday xisaabtiisu u geystay laba la yaab ma laha in dhici karto waxa weeye in dadku accountability yeeshaan dhinacay doonaanba ama mid siyaasada mid diiniya baa ka dhigtay yani Jabuuti iyo masaaridu siday ugu fakireen inay xitaa Soomaaliya ku bushkareeyaan inaan heshiiskii qolada Turkidu ay waday inaysan waxba kasoo bixin oo ay kondishinka ugu weyn ama albaabka laga geliya wadahadalka inuu noqdo inay ku xidhaan kow in Itoobiya raaligelin ka bixiso xadgudubkii xuduudahii jiritaankii dal ahaan ee jamhuuriyaddii Soomaaliya wasayuu ku dacwoonaya marka ay si publiga u yiraahdaan ka gadaal ay ka wada hadli karaan bado iyo heshiisyo inay conditionka la taagnaadaan oo laga furfuri kari waayo shuwaxa dabada ka riixaysay masaarida iyo Jabuutiyanka iyagoo ay arrinta danta ugu weynay ka lahaydna waxay ahayd markuu shirkaasi burburo sidii da wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti sheegay marka uu burburo sida khadka telefoonka Muuse Bixin lagu soo galay ogow qolada Itoobiya waxa laydaa kama hadli karno heshiiskaas laakiin waynu ku wada hadli karnaa arrimaha amniga iskaashiga inagoo laba dalo oo Soomaaliya iyo Itoobiya waynu ku wada hadli laakiin heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya kama noqorayno kama wada hadli doono suuragal lamaaha ajendana kuma soo dari kartaan waa ka hor intaan la isarago miiskan lagu ee uu kala dabqaaday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga soo shirqoo kale soo mareeyay ma ahayn in diblomaat kale lagu baahdiyo Turkiga ee shirqoolku wuxuu ahaa in sidii wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ku sheegay uu lahaa sidoo shirqoo burburin waxba kama soo baxayaan laakiin anaga sirahayna waa arrintaas dhamaynay mar haddana telefoonka Geelle iyo Muuse isku furnay telefoonka Muuse Bihi iyo ninkii la xashay Maxamuudna aanu isku furnayn in dhinaca kale laga soo wareego dabeetana wax weeye Muuse Bihi ofar cusub loo keeno ofar cusub la soo hordhigo iyadoo loo dan leeyahay sida Turkida loo soo qaawiyey in Muuse Bihi iyo heshiiska laftiisa Itoobiyana loo qaawiyey Muuse Bihina caadi banaanka loo keeno diblomaatik kari caadi loo qaawiyey sidaa markuu tegay Muuse lala soo hadlay waxaa lagu dhihi waxaa doonaysa Itoobiyaga soo aqoonsi maahay aqoonsi waan ku hayna waana qaahira timaada si degdeg ah inta xasha maxamed shuu laakiin hal condition baa jira waa inaad ka noqotaa heshiiska aad la gashay Itoobiya maadaama aqoonsigaada Itoobiya ka doonaysay aanu ku hayna anagu weliba dammaanadu ay qaadayso dowladda masaaridu xagga dambe yaa ka taagnaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti iyo odagii Geelle aa garanaysa iyo xasan meesha jooga intaa wixii ka dambeeya waxaa la doonay Muuse sida wax waalan oo falan diyaarad ka raaco Hargeysa Qaahire ka dego mar hadduu masaaridii iyo xashiq macalinkaa ugu tegay diblomaatkii si rasmi u burburay heshiiskii Itoobiya iyo Soomaaliya ka noqday marka mar haddii sawir bal la gala meeshati in Muuse iyo Soomaaliya baa siyaasad laga badinay ma inta arag weerar garanayo
ayaan iyagu garanayn. Muuse waa dildil, umana tegin shaqana kuma yeelo. Wixii ugu jawaabina waan iga hadda dii sheegay. Maxaa dhacay marka? Odaygi Abiy Axmed warqad buu soo qoray, wuxuu yidhi waxa weeye arrintaas waa si degdeg weyn arrintii u hawl gelinaa heshiiskii si sharci loo bedelaa. Waa markii maraha afraad anuu intaan xogtahay ee Jabuuti iyadoo meelo kale soo maraysa ay shirqo rasmi ah u dhigto Soomaalida muuse bixi ka badbaaday ama xukuumaddii ama heshiiska Itoobiya la galay. Waxaa ugu dambeeyey kii telefoonkii 200 million ee qoladii waxa weeye gadariyiintii wadeen. Waxaa ugu dambeeyey kan Turkida iyaga laftooda dhinaca kale iyagoon kalsooni ku qabin dhinaca kale iyagu soo fashiliyeen. Kan iminka hadda muuse ka badbaaday waa dabi ka bood caadi waadeerna ka badbaaday arrintaas loo istaago. Halkaa Maxamed baan ka arkayaa Maxamed